أبعدين هذه كينيا هيده نوقم ما كان وقوي وح بالشدة غير إسسينا وح هي أمر كوقبان قارجي هي أدي عدي هي أشياء أنا سيتر وقوي ما نكنمي ماشي أي تجارن إنك سوا قبطان بوليس كل أس عارض نبي سوري بان وحان مغلا يا ورر أنا دت كديا كان كتش على السنين أنا باهن بدي هوش على شيء إن أركتو إن يوضع قلدم مرتاي جبنا وقصور نقطة كنا وين تودو لا سعنا دجال باك داعي دجال كي كداعي ما دمان عدو باكو سو دوري دجال بالا رجالي شاء الله ولي جولي سنة يا رجل لا سعنا الله يكون دجال ما يوحنا مغلا يا غيبة كم بدي هنا يتوبيا حريقة حونتي أو هاي قلان أو هاي كارر كقاضنا يان أرين تاسي أرين لغن يدين من نميل كسواق الشماء وأرين داد كان دبر شبكوا سياسة حماء عركت حماء كونا شغينا سياسة عدوغا ندقال كوادا جرام maamul kan SNM hadallada uu oran jiray waxa kamid ahaa qofkii aan siyaasadda Soomaaliland kamid noqonayn dadka guuray dalku ma guuray dalka ha iskaga tago qofka maanta la ascaanood isagoo ay xabadi ka socoto ninka dhalinyarada ama dhulbahaanse u dhashay ama fiqishin u dhashay ee maanta iyadoo ay laascaanood xabadi ka socoto xoreeqa xoontiyaho ama boox ama danood ama ducmaa tigay ee raashinka iyo kaarka u doontay waxaan filayaa inuusan waxba xeerin waxa uu tashadeena ma garanno dhalinyarada la sheegayo xeryaha qaxoontiga Itoobiya ka gashay waxaan leeyahay ku soo noqdo meeshii aad joogteen iyo laascaanood haddii kale بال مدوبة تاريخ ذاك الجري دونتان إن كيلو رجل سيد محمد عبد الله حسن أيا رجو دي دنابة نينو دي دنابة المدار هايان بايا دو دقال صعودو بو مركز علي حقا دو مركز علي حريق حمتو كينيا بو هذا ما قان دواقا حمتو وحان تري لأننا سلوغانو مريبا وحاكو ترتي هلغو وابها باها هوقف كي قابنا وحو هريدو بحصدي هاريان دعين ninka maanta iyadoo xabadi dhacso isku soo sawiray xireeqa xunti oo ku taala Itoobiya intoo meel xaar xaartay adeeb beedan raashinka u doontay dadka kan samcadoodii iyo magacoodii iyo taariikhdoodii iyo tiisa midna uma uusan furin dadka laascaanood ka qaxay qof kasta oo laascaanood ka qaxay waxaan aaminsanahay oo ama aan hubaa inay jirto ilaa afar shan magaalo oo faamiligooda hoose degaan oo waxaa laalay wixii laascaanood laga heli jiray marka laga reebo jaamacadihii inta kaleba laga helayo adeegyada kii jaamacada rabaana garoowe iyo gaalkacyo iyo boosaas iyo jigjiga iyo xamar buu tegi karaa ma rabno dadka kani dhaqana uma lihiin inay baa xun xun intay qaataan xuriyad qaxoonti ay galaan iyadoo wadankoodii xaaladi ka jirto gabadhaha waxaan leeyahay reer SSC ana u mahadcelinaya gabadhii aan noqon karayn sida gabadhaha ansaarta ah ee Fahime Yuusuf Qoche iyo Raxma iyo Ubax Qawdhan iyo Firdaws Cali Shire iyo ee aan kaarayaasha furan karayn inayan aadin xuriyad qaxoonti ay u guurto meelaha magaalooyinka ay degan yihiin xudun ka mid tahay tareex ka mid tahay awrboogays ka mid tahay sarmaaya ka mid tahay caruur ka mid tahay xaliin ka mid tahay tukareeqay ka mid tahay boocama ka mid tahay kalabayr ka mid tahay saaxdheer ka mid tahay dhuma iyo dharkeen ka mid yihiin buuhoodle ka mid tahay yuguuri ka mid tahay eegaag iyo hadii ee beydankeeda farjano ka mid tahay koljano qofkii magaalo weyn rabaana wuxuu yiri baar sare ninkii aan ka dhalan baahi baa dilin taaroodna waad ka dhalateen soomaalina waad ka dhalateen xamar baa tegi kartaan garow wootana baa tegi kartaan oo aad haddii beedka laba saacadood u socon kartaan sabab
maanta aad qaxoonti xariiq qaxoonti dadka kana ay u galaan ma jirto een arinta ha laga waantoobo mana arki karo nin dhalinyaro oo qori qaado oo isku soo sawiray xariiq qaxoonti dadkan magaciisa iyo taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo hadafkiisa intaba dil buu ku yahay taa intaas aan kale ahay ta kale waxaan maqlayaa een hay'ado la leeyahay waqooyi bay ka imaanayaan oo dadka ay wataan oo meelaha warwareegaya oo la leeyahay assessment ay sameynayaan iyagana waxaan uga digayaa Hargeysa waxaan naga yimaada rasaas iyo ciidan iyo systemka aanu sagno qofkii dabcad dadkaas inuu hadii ay beedankeedii dadka u dhabar jabiyo oo halka kan hadii ay beedankeedii tira kooba qalada iyo hadii ay beedankeedii xog ka urusho u suuroobimayso go'aanka waan ka soo saaray wax waqooyi nooga iimaanayaan ma jirto dahab ceelin hadii keenayaan hay'aduhu nooga iman karaan waqooyi wax bulshada reer SSC-na waxay amar ku qabaan gaarigii iyo hay'adii cidii hay'ad sheeganaysay tirada waqooyi baan ka nimid meesha ay joogaan inay ku soo qabtaan booliska laas caanadna ay u soo dhiibaan taana intaas aan kale yamaan waxaan maqlayay muusanow Hargeysa ka yeelay dirbaano dad lagu muusanaabayo inaad Soomaali u soo noqotaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Soomaali inaad Soomaa gashaan waliba inaad ka soo dhawaataan waa Soomaali jilbaha qabsataan waad xamar iska dhiibtaan taasi waa tan doonano laakiin sheekada dirta ah een anagu hadaanu beesha daaroodnahay qof dira inaanu u jawaabno oo original ah oo dira suurta gal ma aha waayo dir een ayeydaya ahayd anaga ka soo jeedna cidda marka meelaha kan ka qufacsa ma filayo inay dirti originalka ahay tahay waa dad koobiya oo uqdad Soomaaliyeed iyo magac daarood la dagaalankeed iyo xulafaysiga la isugu keenay nagu hadaan daarood sheegano ama hortaga sheegano waxa wanaagsan qofku abtirsiiyo uu leeyahay inuu sheego jeegto original ah wuxuu odagii magac weynaa iyo markaan isirkayga faansado maxaa isla soo arko qoftan waxba oran maayo laakiin dadka meelaha ka qufacay ee aan u maleeyay inay duruufi ka hadlinaso hadaa dirti oo jinaalka aatiina da anagaaba dir hadii ay beeda kana ku huba oo een ayayda yaaba dir oo waxba idin oran mayno oo waxna cilinaya jira hadaa tihiin dad magaca aad sheeganaya oo xulufaysiyo oo aan dir ahayn dirtiina dhashay baa idin jawaabi doonta laakiin anagu idin jawaabi mayno taana intaas aan kale ahay mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan u mahadcelinayaa ciidamada SSC ee magaalada amnigeedii xasiliyay cadawga ka saaray Allaah idin xafidaan leenahay hawl kama daalo weli waa hogadii midnimo iyo hadafkeenu aynu gaarnaano ballana assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan kala rabaa inaan u sheego hay'adaha dadka kan Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday ifada inta ay nool yihiin haday caafimaad tahay iyo haday cunto tahay iyo haday amni tahay noloshooda Ilaahay baa ballan qaaday laakiin hay'adahan wax keenay waxaan u sheegayaa waxaan ogahay hay'ado fara badan oo alaab dawo keenay inay alaabtoodii birbiray Hargeysa ku xanniban tahay si buuxda baan waxaan u sheegnay meesha inay waxba noo soo mari karin wixii aad gobolada SSC aad keenaysaan caasimada Soomaaliya aad ka soo deji kartaan caasimada Buundaane Garoow aad ka soo deji kartaan Baydhabo ka soo deji kartaan kismaaniyad ka soo deji kartaan laakiin sa waqooyi iyo Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegayaa hay'aduhu inay waxba u soo mari karin gobolada tan waxaan kale u mahadcelinayaa ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed madaxweynaha iyo xukuumadda iyo raisul wasaaraha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isgarabtaaga ay isgarabtaageen midnimada Soomaaliyeed
يقديادا قبلادا إسي سي ومدى الصومالية نعيد كستا بقول كيبا ساقاشن وحان دريمية إنا يكون فرع سنتهاي من مدى الصومالية يقديادا إسي سي إسكوهانة الصومالية آدي آد بانقوم هاد علينا عيد كستا وصومالي ديدنا وحان كفر أحسن هاي إنا ما تأمو صنابسو dadkii ay shalay tudkada berbera markii ay ka soo degayeen iyagoo Yemen ka yimi oo qaxootiya oo shan casho badda ku soo jiray hooyoyinkii iyo ciyaalkii badda lagu celinayay laha waa qadaad weyn inay maanta u muusanaabayaan oo u nasab sheeganayaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana salaamayaan.